السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان ولا له سوماليد ميل بالدنيا كجوقتين وايد السلام كسو دوا جنرال كيغا ما انت حيدي مده هدو الله كرار نقد بروسكا او جدي ما شاء الله انه عاد اهين وحا كسو قرصدي اي اركدنت ما شاء الله فودس وقتي ميل لو دتسناي وقتي قال اسكو بحا اسكو ببسيناي مكو حان جالسه لا شير غريو ماشي دحا كو اجنا جيكا جيكن كان بيا لا سو كري او مستو بسلي هاي مركو وخي عابس عفس كي سي وخي سنن ايا لو هاجينا ددنانتسي كلي أوفن كالو سي كرنايا انتو غديمن اصحابتيدا ماشي وخي سان هيب اري ان هو قري سغلفتيسا مرقاسا كميرانينا اي وخا قسطورنا بريس ان شاء الله اصحابتي قاري بريسكا وخي عرفيس او غتلا غلن حقي غو خيسن وخا كو درسنيس كلبو ادي ولي واي ان مركو ما شاء الله اصحابتا بصشيا باش يو ديارسن يادنا سدح باب بصل عمل واي اصحابتا meeshan waxaan ku karsanaynaa digsigaana ku karnaynaa digsigaan briska lagu tagala asxaabta lagu kariyo masha Allah inab caadi ma ahan marka gubaayo marka waleysid hal mar inta isku dirsan ku raad dowlkiis u dhiibaysa saas diminaayo marka waa masha Allah aad u jecelana briska kursado yana daan ku digsiga yar ku sidax jir gudhiisa saas u eegay habiru leeyahay asxaabteeda een qaadadiisa xaggaas suraneysa waa ogdisina amsan ma sha Allah aad u jecel amka briskud karsanayo asxaabta qaaliga soo dhawaada meesha amal biyaha markii oo aad dabooshid iran brisk markan dowlkasa oo dhintay soo biyaha ku daadinaya asxaabta qaaliga ruurka ka baxay meesha ku shuba lagu talagalay hadda bismillaah waa bilaabaneena briska dabka gashanay markii koow saambu eeg yahay in isaga markaa meesha brisku kara geeyneysa aad wax ku dhisanaya siriidi asxaabta qaaliga ان شاء الله بريس قف بسود اللعايب وحوا دور من علو كل كريا ما شاء الله بريسكا ان ما تها بريس راس قفدت او 5 مينيت حيرك سطورين ان شاء الله ها ودغسيو marka wax shaqo kala haysta magunga bis aan ku ahay digsigaan aan badan isticmaala ee marka bris karsanaayo waa iska isticmaala badan ama marka qaar kood mooyaane ee asxaabta basashii aan ku dhasan aan ku shubanay sidii waxaanna basashii ay soo guduuto toonto way noogu jirtaa een waqti badan ma garanayna asxaabta qaali waan qosoon ka cararna meeshan dana kari hawla ka naga dhaco marka insha Allah asxaabta qaali aad aan jeclahay jannada ku soo dhawaada ee gacmo furan marba anigu soo dhawayn xarfi soo dhawayn meeshaas igu jira xawaajir hadhin qorfaha hadhin heel hadhin dhageyra hadhin fil hadhin waxyaab badan ku jiro walaalahayga marba aan ilaahay soo dhawaada wax yar oo isku lehdu ku dari doona een maraq digaag uu leeyahay oo briska aan ku soo kariyay marka aan dhahay hirka markii aan ku soo kariyay cusbo yar leey ku dareena cusbadiisa oo qiyaaseysa meesha waxa ku haysana briski aan soo dhaqanay oo biyo ka soo miirnay ayaan ku gudbinay arkaysiin een waka masha Allah hal mar aan ku soo gudbinayna and then biyahani oo maraqeyno diyaarsanaa ama biyo kulul ku isticmaal ama maraq ku isticmaal haba saarta ayaa u isticmaali kartaa walaalahayga maraq ku isticmaalaya ee maraq ku darsanayna arkaysi maraq waa kuleel dab badan ka soo miiray hilibka dahir ka soo miiray ma sha Allah asxaabta qaali waa kaas ee digsiga qiyaas uu leeyahay lambar uu leeyahay loogu talagalay inka adiga uu ku karnaayo ma sha Allah adiga ilaa iyo cunugira meeshan qosilaayo oo ay baad waxa la fiirsanaya asxaabta qaali karaal noqda marka hadda digsiga aan dawalka u dhiibeyna dab marka ku siisid bartaas iska dhigaysa dantaada ka raacaysa markuu karo isagaas diminaa warna ma jiro warar ma jiro aad u jecel digsiga waxa way u iga gubanaya iyo fiir iyo dab u gaabi iyo waxa ma jirto meesha daamadoonsa iga halawda saxaabta qaaliga alle maxa ku goyn doonta marka warwal dhama jiraan ku dhahay isaga iskarnaayo isagaa isdiminaayo jab isdiminaayo ama isdimiyo een bartaas kale isana oo ku qoranto gees kaleeto badan guud oo jidinin ciis kaleeto ayuu isgeenaya kulal ku ahanaya briski mana ka guunaa isaga isku xiraa dabka inuu iska xiraaya meesha amal hadda bartaas ayuu ka sii deynaya briski naqaska aryadi marka asxaabta qaaliga haddii hiibkeeni soo hagaajisanay iyo xarfa ugu talagalay iyo aan ku tirsan lahayn maraqdii aadheen xawaajiyo aadheen toon hadii wax ali waxa ugu talagashay la ku tirsanaysa ee meesha bisbaas soo hagaajin bisbaas iyo toon iyo liin isku darsanay cusbo yar bis ee bisbaas dadartu soo shiidan kartaa oo mashiinta ku shiidaysa laakiin aanu tumaaya
basbaaskii iyo toontii iyo cusbadii aa isku tumaay asxaabta qaarig liinta ku miiranaynaa andhen saasay ku dhammaatay. Waa qada yaro iska fudud oo lasii nashnaashin waa asxaabta maasha allah aada ugu macaaneed. Intaasata allah ha u barakeeyo, inta haysanina allah siiyo insha allah. Siraaqad xalaal dhammaanteen ba allahna siiyo asxaabta insha allah. Waxaan leeyahay asxaabta qaarig hal soo dhawaado jannalka waa jannalkiina insha allah. Noo subscribe garee haddaan ugu cusub tihiin. Basbaaskii wakaas sadaartid waa shiidi kata leegani sidaan yahaan jeclahay. Guys maasha allah inaga caadi ma ahan. Halkaas aan ku diyaarsanay wakaas suus dimi soo artiino keep warm. Kulaylkaas ku ilaalinaya marka kulaylku iska ahaanaya kaamu waxay sanaya iska kulul. Asxaabta taleefan ugu soo kordhacay isuuri haddana wakaa bariisk maasha allah markuu soo damiyey oo jadiin waa bariis fufur ah. Wixii odhana kor waa kusamareen basashii iyo heelkii wax walba waadiga kor waa ka qaadaysaa daartid. Wakaasa kusaru waxaa ku darsanaynaa wax yar oo ah kalar food kalaraa ku dareynaa guduud iyo cagaar. Kuma badinaysaa uma jecli kalarka bariiska laga badiyo. Marka asxaabtiida lasoo dhawaada insha allah digsigan maasha allah aad u saacideeyey. Bariisku karsanayan aada un jecla wallahi maasha allah. Waxaaye kama waleys hal mar iskarinayaan ku dhahay bariis furfur kaas tuuraaya inaba caadi ahayn. Ha lagu soo dhawaado jannalku waa jannalkiina. Markale ayaan idiley asxaabta video loona like greya sheerta loogu qabta. Haddaad cusub tahayna subscribe tahay iloobin. Saasuu bariisku quruxda badan oo kusoo baxay furfurka ah aada ayuu caraf badan yahay. Waa soo diyaarsanay walaalahayga. Markaas bariiskeeni jikeenkii iyo hilibkii salarkeeni mooskii basbaaskii iyo biyihii maasha allah. Inta haysata allah u barakeeyo ayaan leeyahay. Inta haysanina allah siiyo siraaqad xalaal allah siiyo dhammaanteen ba siraaqad xalaaladana la siiyo insha allah. Asxaabtayda qaaliga waxaan jeclahay inaan mar walbaba aan wixii wanaagsani lasoo sheer gareeyo. Marka insha allah asxaabta qaaliga wax walbaba oo isleeya walaalaha way ka faa'iidi karaan may ka helayaan inaan lasoo sheer gareeyo aan jeclahay insha allah. Wixii awoodo kaa wixii aan awoodin haddii waqti ii saamixi baa hooyaanay caruur yaryar korsanayse insha allah. Walaalihii gaal isgarab istaagaar isgarab qabto qof walba cunug meeshaana waxaa waaye wareerinaya waxaan lahay ilaaha dhowr caruurta waxaa u maqlaayaan ipad waxaa la fiirsanayay. Marka qaylada karaal noqdo kolba ilmahani ma dhimaayaan inta ilma haysanin allah siiyo. Intaasatan allah u barakeeyo. Caruurta waxaa waaye maasha allah guri caruur joogin farxad malahan. Ilaahay intii caruur uulaad haysan uulaadha siiyo uulaad baari ah. Inta haysatana allah u barakeeyo allah la koriyo insha allah. Dhammaantee waxaa isugu na caafimaad bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro iyo adduunkana ilaahay ka cabsi aakhirana jannada allah nagu kulmiya dhammaanteen. Jannalku waa jannalkiina walaalahaygaas marteenina nusoo dhawaada gacmo furan igu soo dhawaada. Marba waxaan jeclahay wixii wanaagsan inaan wada sheer gareyno wixii maantana iska qabanno asxaabta qaaliga ah. Adduunkan wuxuu yahay malahan laba maalin waaye. Marba waxaa ka wanaagsan wanaag adoo sameyn kartid inaad xumaan aadid aada u xun tahay. Wax wanaagsan qofku bilaad walaalaha lasoo sheer garee wixii xuna bulshada indhahooda ka qari. Asxaabta qaaliga marba waxaan jeclahay inay dhegiina wax wanaagsan iga maqlaan wax wanaagsanna iga daawdaan insha allah. Adinkan waxaan idin rajeynayaa inaad garab istaagi doontaan jannalkana ilaa garayn doontaan subscribe-kana ii saari doontaan insha allah. Anigana waxaan noqon doonaa wax dhiirigelin ayaan ka qaadanaa marwalbaba qofka bini-aadamka sida inuu isdhiirigeliyana aad ay u fiican tahay. Wax walbaba asbaad hor u soco naftaada. Qof walaal markuu kusii dhahana kaba sii fiican laakiin qof walba yuu isnii jibinin naftaada cidi kaagama horeyso insha allah. Walaalahayga aad aniga waa jeclahay. Waxaan ilaahay caafimaad iigu waara. Intii naga xanuunsan allah noo caafiyo. Intii caafimaad qabtan allah u siyaadiyo insha allah. Qeyr badan aa iskoognahay videogana kar aal noqdaada buuqi si aad nagu badan yahay. Aw korkor waxaan saari jiray codka markay maha kala saseexdaan laakiin maanta kama gaarin waa iska saaray insha allah. Kolba dhib weynima ahanaan u maleeyaa asxaabtayda. Insha allah hawadaasaan ku wada soconaynaa insha allah. Videoga xigan wuxuu noqon doonaa haduu alla karaali noqdo wuxuu alla idmo wixii markaas aan ilaahay isolon siiyo ayaan soo gelin doonaa insha allah. Waxaan ileeyay gacmo furan qalbi saafiya niyad jecel marba igu soo dhawaada. Lakin guys sidaas iyo nabadgelyo kulan dambe oo xiiso leh. Videogan videoga xiga insha allah. Idinkoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qaba allah isu keen keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.